I am very delighted. Aad baan ugu faraxsanahay to have a word with you. Inaan eray kula yeeshoon, kula hadloon, kula sheekaysto, aboowe, ayaa layidhi. Dacinka muxuu yidhi marka kan, not only you, war adiga kaligaa ma isu malaysaa, adiga kaligaa meehe, but also sidoo kale every person, qof walba oo subaxleeyihii galableeyihii habeenley ka tirsan isbendit ayaa ku qarash gareeya maataim waqti badan tusiime inay aragto, qof walbaa ku qarash garaysa inay aragto. Oo Alcimr Barangisu waa layga raadiyaa, aaway zaciimka, aaway zaciimka laydhaha, ma ogid miya arrinkaas. Sumayo reer madaxa ahayd wiif ah hal mar lagu dhahay, maxay tiri stop churchi overstating buunbuuninta jooji bay tiri. Isbuunbuunintana isbuunbuuninaysid, isweynaysiisana ka weynaysiinaysid churchi. Deim ujeeddada I talked to you aan kula hadlay was waxay ahayd you were bystander, waxaad ahayd taagani bystander. B for book ha laga dhigo, B for book ha laga dhigo bystander. You were waxaad ahayd bystander, taagani ayaad ahayd oo niyamiya agteyda iska taagtaagan. Surun adigoo ahaan kusoo jeediyey inaad ila sheekaysid sidaan rabay, markaasaad isbuunbuuninaysaa baa layidhi. Zaciimka muxuu yidhi have you drunked, war miyaad isdhexyaacday, miyaad isku dardarsantay buu yidhi. Maxaa dhacay, ma waalatay? It is you, waa adiga who filleded me, qofka iga codsaday. Filled waa codsi, qofka iga codsaday to exercise, to exercise inaan u furdaamiyo. Hey, your problem is sibkaaga inaan kaa furdaamiyo ayaad iga codsatay. Sumaya maxay tiri your head, madaxaaga is ayaa ka maqan meeshaas. Your head, madaxaaga is as big, wuxuu u weyn yahay as iswaayn, sida doofaarkii oo kale. Qandha madax mooyaale lehe, qandha madax bararane, qandha madax cajiin lehe liir. But laakiin your brain, maskaxdaadu is small, way yar tahay. Adiga waxaa tahaa layidhi baabuur ina saree oo matoor mooto la soo saaraya tiri. Adiga dhan maskaxda ku saaran in madaxaaga soo u weyn yahay ismal ahaan. Under there is no quip, murtina kuma jirto, wax murti oo ku jirta male in it maskaxdaada. So sidaasi darteed being in la naqdo epan, reer magaal in la naqdo epan, waxaan ka saaraynaa iida ka saara being epan in reer magaal la naqdo niidis waxay u baahan tahay a long time, waqti badan oo waqti dheere u baahan tahay layidhi. Zaciimka markay sidaas loogu jeesjeesay muxuu yidhi your infective speech, hadalkaaga cayda ah buu yidhi. Infective waa cay ah, congestize you, wuu ku cinqaabi karaa layidhi. Hadalkaagan cayda wuu ku cinqaabi karaa baa layidhi. Ee iska jir gabar yahay, aniga dhiigga ha igu kicinino, laba ha iga gaarsiinin dhiigga, ayaa layidhi. Sumaya maxay tiri you saw, waxaad aragtay adiguba my scapegoat, kilkileeciga baad aragtay. Maalin walba anigoo ku dhahaya zaciimka ma fiican tahay, sidee tahay anigoo ku dhahayaad aragtay. And you are attributing, waxaad u aanaynaysaa your villainy, dembigaagaad waxaad dusha kaga tuuraysaa. And transgression, iyo xadgudubkaagaad waxaad dusha kaga tuuraysaa on me, anigaa layidhi. So sidaasi darteed stop churchy gesturing, gacanka hadalkana joji. Haddii kale lafahaaga yar yar kaad ku qamaaraysaa baa layidhi. Zaciimka muxuu yidhi I irritated, waan kuu digay. I irritated you, waan kuu digay twice, laba jeer aan kuu digay twice, laba jeer waxaan kaaga digay laba jeer. Not to cross, inaadan soo gudbin your limit, xadkaaga, xuduudaada ha soo gudbin aan ku dhahay. Otherwise haddii kale I shall forget, waxaan ilaabi doonaa everything, wax walba inaad gabartahay waan ilaabi doonaa. Xijaabka intaan kaa dhigo ayaan laba cadkaa kala dhigaayoon, saddex darbaaxshadood, saddex dadaan balac inaan kaa siiyaan weliba hawdaada xiiminaa wey. Sumaya intay qosashay waxay tidhi you can't exonerate it, you can't exonerate yourself, ismaba difaaci kartid. Wax tabar yare aad tahay, wax maskax caruur saaran tahay, eberkaagaa tahay, qof liitaa tahay, ismana difaaci kartidaa layidhi. I had mistaken, waxaanba soo qaldamay completely, gebi ahaan waxaanba soo qaldamayba. When I attempted, markaan isku dayayba to talk, inaan la hadlo to someone, qof whos mother ee hooyadiisu implicated ay soo habaartay. Implicate habaar iyo inkaar wa qof hooyadiisu soo inkaartay. And bi ana barakiyura rufiyana dabadhilif ah, nacamleeya ah, dabadhaq ah, oo laag zaciimka zaciimkao kale inaan la hadlo ayaan anigaba ku soo qaldamaye. So sidaasi darteed ii maqalantida wadada ka dhaqdhaq a loogu soo gabagabeeyey marka.